حكومة كلمية سومالان هوديدي أي سومالي كوريجيسي وحبك ما يبدلين حكومة كلمية قبلنا سومالان كمدي سومالي كوريجيسي حبك ما يبدلين ما أنتن بدي أي وريجيني شو أي ترى طيارة بنكو بدلين يا شهر عن كجليو طيارة دنا الشلبي سومالي حوك بينه كلا بحني ما أنت أقول سجيه دنا الحوك كلا قادنا به أقول سك السومال لأن ما أنت وحيا للاس عناد هل كي وحيا لنا ما أنت مدحون موسى بحبا ويرضي لبي إيه طبعا سنة أي حكومة دا كل مية سومال لأن كو قادنا يسي كو مساريف سنة يسي مامل قبل هذا هن سومال كترس واي محمد حسب يقول كل مية واحد اللي بيجي تمن كيس سنة ودل كتشوي وحو مشهر كو قادنا مامل قبل هذا ما بتشت كو قادنا annu guma ogeyn meelay xawaye budgetka qaadanayna maamul goboleednimo ku qaadanayna maxaad ku cadeynaysaa waxa jira dawlado aqoonsigooda lagu mareysan yahay waxa kamida falastiin waxa kamida taywaan waxa kamida kosofa kamida waxa aad moodaysaa madaxweyne muuse bihi wuxuu fartaydaad eedi doontaan firtiisi ciidda manafacad si tii etiopia uma etiopian buha qaran baad doonto shacab baad doonto waxba kuma haya shacabkan in been loo sheego la jahawareeriyo waxaan jirna loo sheego masaariifna qaranimada iyo muwaadinimada laga doorto waxa weeyaan waxa weeyaan waa makafnimo weeyaan dastuurkii Soomaaliland waxaan aragnay in lagu tuntay gudka masbaa ku gula jiray madaxweynaha waa inaad ka soo baxdaa banaanka istaagta wixii qaranka ku dhiba wasiir Sacaal Cali Shirow waxa laga hayaa isagoo leh ashuurtan in afdiin la ka qaadnaba waxa weeyaan naga kofar gareysa mushaharaadka ciidanka bal ka warran ashuura kale kala duwan waxa weeyaan Soomaaliya hawsha Abiy Ahmed Muuse Biixay wada gaareen waxa ay doodeedu ka soo galeysay international law-ga xeerarka caalamiga ah doodaasi way sharciina ay u leedahay marka la eego sida shuruucda caalamiga ah way Soomaaliland dawladda dunida laga aqoonsiiyo ma aqoonsigii shaambadeed waxa ay soo Soomaaliya marka waxa shacabku ku wareereen erayga heshiiska safkarba mooyo Muuse Biixay abi wada gaarin iyo waxa weeyaan hadalka waxa weeyaan Soomaaliya ka soo yiri marka labada erey markii hore la isku yiri durta dunida aqoonsi marka la sheegayo bal waxaan soo qaadan karnaa dawladaha qaramada midoobayda dunida ka jira waa 193 dawladood waxaa jira dawlado aqoonsigooda lagu mareysan yahay waxa kamida falastiin waxa kamida taywaan waxa kamida kosofa kamida falastiin hadaynu soo qaadano 193 dawladood ee dunida ka jira qaramada midoobay waxa aqoonsan 139 dawladood ba maanta aqoonsan falastiin waana la arkay sida loo xasuuqayo loo garaacayo aqoonsiga 139 dawladood muxuu taray maanta waa maya waxba uma tarin macnaheedu markaa wuxuu ku tusayaa aqoonsi wuxuu ku xidhan yahay waxa ka awood weynaaday 139 dawladood falastiin aqoonsan waxa ka awood batay waxa ka awood batay haysashada ay haysato Israa'iil haysato Taiwan inay madax banaanaato waxa ka awood batay awooda ay waxa weeyaan aqoonsi la'aanta China haysato Kosovo waxa weeyaan 100 dawladood in ka badan ba aqoonsan waxa ka awood batay Serbia haysato adduunyada wadamada aqoonsigooda lagu muransiyay harto waa sida aqoonsigu wuxuu ka soo bilaabmaa cidda is haysataan ee wixii iskaga kiin jireen marka ay kala baxdaan harto shacabku marka waa inuu u fahmaa aqoonsi inaynu inoo hayno markii hore xurriyadeena gacan baynu ku xaroonay in aynu haddana waxa weeyaan maamulkeenii ama Soomaaliland dib u soo cushino gacan baynu ku xarayna hadalku ma ina xoreen aqoonsiga Soomaaliland gacan buu ku xidhnaa ama is afkarad siyaasi qoto dheero Soomaaliya lala galo ku xidhnaa labadaas ku xidhnaa heshiiska marka Soomaaliya Soomaaliya warkeeda doodeeda wax nagu furay shacabkani wuxuu gaaray 1990kii ayuu gaaray oo Soomaaliya gacan kaga adkaaday ayuu gaaray inuu warkeeda iska soo xiro waxa furay Soomaaliya doodeeda waxa furay
in Soomaaliya laga mid noqdo waxa furay xukuumadda kulmiye furtay labada gole ayaan saxiyay waxa markaa meel laga dhacay qaranimadii Soomaaliland 12 sano ayaa xukuumadda kulmiye Soomaaliland ku qaadanaysay ku masaarifsanaysay maamul goboladaha Soomaaliya ka tirsan marka harto weyn la fahmaa dadka Soomaaliya maanta mucaaradna uma taalash shacabna uma taala u jawaabisteedu waxay u taala labada golay u taala umarka horena soo daayay in lagu biiro lana hadlo shacabkan ku soo daayay iyaga maantana sida ay u xiri lahayn hortaala mucaarad baan laga filanayn cid kale oo shacab kale aan laga doodeyn shacabkani gacantoodii isku xoreeyeen cidda ku soo deysay waa labada gole labada gole arintaas u taala cidda ku masaarifsanaysa soo dhaxmarisana xukuumadda kulmiye xukuumadda kulmiye ee talada haysa iyo kuwa koonfurta ka hadlaya Soomaaliya maanta shacabku waa isugu mid waxay ku kala duwan yihiin bujurta madaxweyne Muuse heshiiskan soo galay macnaheedu waxa weeyaan godkii gumaysiga Soomaali galbeed ay ku jirtay ila soo gali weeyaan marka warkeeda la soo ururiyo adduunyo aynu ku qaylisiinay ma jirto dhulkan istaraatiijiyadda Soomaaliland ilaahay dhigay ayaa hadalka keenay cid aqoon loo waxa weeye hawsheedan keentay ma jirto Itoobiya waxa weeyaan dhacdooyin fara badan bay Soomaaliland isla soo galeen ama Soomaaliya isla soo galeen waxa weeyaan boqol iyo intaas oo milyan baan nahay ma aha dood baad lagu dooni karo ma aha Chinaba waxa weeyaan 1 bilyan buu ka badan yahay Taiwanna waa 20 milyan marka la eegayo waxa weeyaan marka shuruuc la eegayo dadoodeedu waxa weeyaan daliil u noqon mayso xoog banka ku qabsanay madaxweyne Biixi hawsha uu ku dhawaaqay marka la eego qaranimada isirnimada siyaasadda amni marka la eego iyo siyaasadda ganacsiyeed intaba khatar waxay ku tahay Soomaaliland horeysa iyo dambeytaba waxa weeyaan waa khatar amni waa khatar siyaasadeed waa khatar ganacsi intaba Soomaaliland heshiiskaasi waxa weeyaan Itoobiya mar unbay lahaadiya badcaga ku saara waxaynu ku waayaynaa wixii aynu dhoofi jirin waxa aynu ku waayaynaa kaluunkii waxa weeyaan bad iska yaal waxaynu ku waayaynaa milixdii meesha la mar lahayn ku waayay shacabkan in been loo sheego la jahawareeriyo waxaan jirina loo sheego masaariifna qaranimada iyo muwaadinimada laga doorto waxa weeyaan waa makafnimo weeyaan waxa weeyaan waa erey makafnimo ah oo sharciyeysan weeyaan xukuumadda kulmiye maanta cidda u baahan in lala xisaabtamo dambi qaran markay noqoto sharci iyo dastuuriyana ay tahay waa taan iyo madaxweyne Muuse Biixi weeyaan maanta qarankiyo isku dhano dhulama hayo 60% waxa weeyaan kama hayo dhulkii Soomaaliland waxaase maanta hor yaalla dareenkii Soomaaliland oo dhan oo xeero doorasho aba hor yaalla laga filan maayo taana inuu wanaag ka yeelo waxa weeyaan wanaag waxa weeyaan hoggaaminidna laga filmayo sidaa daraadeed waxa aan shacabka Soomaaliland aan ugu baaqayaa qof walba inuu ilaashado inuu difaacdo waxa weeyaan qaranimadiisa faaliyuusa qaranimada inuu difaacdo hadday awdal tahay iyo hadii maroodi jeex tahay inuu difaacdo weeyaan qaranimada Soomaaliland ayaa shacabka ugu baaqayaa ciidamada hadhaaga ee amniga Soomaaliland waxa loo dirsaday waa amniga looma dirsayna xukuumad difaacan waxaan arkayna saxaafadii oo aga jugleyn dadban iyo mid toosaba lagu hayeen arkayna saxaafadu accountable oo ma aha amniyadku oo ma aha saxaafadu waa tiir afraad waxay afayeen u tahay shacabka Soomaaliland waxa weeyaan waa tiirka waxna toosisa waxna tilmaamta weeyaan waa in la dhaw dastuurkii Soomaaliland waxaan aragnay in lagu tuntay waxa lagu ixtiraamayo madaxweynuhu ku ixtiraamaya inay tahay baqasho kaliya aan ixtiraam kale ahayn
sidaa daraadeed waxa aan madaxweynaha ugu baaqaya aan leeyahay madaxweyne waxaad jeebka soo gashatay masbaad jeebka soo gashatay waxa weeyaan godka ka soo baxa godka masbaa kugula jiray madaxweyne waa inaad ka soo baxdaa banaanka istaagtaa wixii qaranka ku dhiba adigana waxa weeyaan kuu wanaagsan aqliga wanaagsan waa u karanaya maxamedow sida DP World dabar lagu kireeyay in Itoobiyaana laga kireeyo dhulka ay doonayso inigana ay faa'iido dalkana ugu jirto maxaa ku jaban maalgelinta DP World hadu waxaan ku sheegayaa qarankani ashuuraha kala duwan soo gala wasiir Saal Cali Shire waxa laga hayaa isagoo leh ashuurta in afdiin la ka qaadnaba waxa weeye naga kofar gareysa mushaharaadka ciidanka bal ka waran ashuuraha kala duwan xaqee maran qaranka maxaa lagu qabtaa dadba waxba kireynta waliba DP waa laga qaaday jeeb noocay ku dhacda meelay marto qaranka dad looma tafsiirin looma sheegin sidaa daraadeed sootan waxaana wadooyin mashaariic ay DP waa wax weeye hirgelisay barbaro koridor iyo wadooyinka kale ee badan ay ka mid yihiin maxaa indhaha uga qarsanaysaa kuwa aad u leedahay meelay marto lama yaqaano waxaan ka hadlayaa taasi waxa ahayd waxyaabaha ay shirkadu ku tabaruxday qabanayso laakiin waxa weeye shirkada meesha soo gudbida lagama kireyn haddaan guri kaa kireeyo 200 kaaga kireeyo bishii waana soo dirto Soomaa xagee ku dhacda qaranka kirada dekedda berbere DP loo halkay ka gashaa qiimiyadii uu shakhsiyaad ku xarota maanta Soomaaliland waxa uu eegtahay waxa weeye xilligii wadaniyiintu ay istaag lahayn ay dhitrigi waqtigeediba weegtahay xilligii 60-gi koorba uu eegtahay waxa aad moodaysaa madaxweyne Muuse Biye wuxuu ruu fartaydaad eedi doontaan fartiisii cida manafacaadsatay way Itoobiya uma Itoobiyaan buu ahaa qaran baad doonta shacab baad doonta waxba kuma hayaan marka ma Itoobiyaan baa meesha keensaday madaxweyne wixii qaldan waxa weeyaan haddaad nuclear soo ridaysid sheegitaankeedana waxa weeyaan kaala gabamayno qarannimadeedii difaacitaankeedina uga gabamayno ama habashi soo kaxayso kursiga ku difaaco ama waxa weeyaan wax kala kula meereyso waxa weeyaan qarannimada faaluugyada wax ku dhaawacaday Itoobiya ka soo qaadatay aqoonsimaanta hadii uu wax difaacayo Falastiin oo 104 dowladood oo dunida ka mid ah kuwa veto power kale ay aqoonsan yihiin baamaanta difaaca inkastoo Soomaaliland aqoonsigeedu uu la galo in la galo loo tago waxa weeyaan la raadiyo miyeen ahayn waxa weeyaan aqoonsiga waxa weeyaan Soomaaliya intaan cagaas haysano aqoonsigu inta cirku ino jirin leeg ino jirtaa farsamooyinkii Soomaaliya aan ku kala bixi lahayn 30 sano dadkii hortaagnaa may keenin cid cagaayna haysatay maanta sharci uu haysatay adduunyaduna ku ixtiraamayso waa Soomaaliya Soomaaliya xoog bay ku kala baxnay maanta aqoonsigeedana inuu xoog ku kala qaadana baahan aqoonsiga Soomaaliland maanta wuxuu yaalay laas aanood halkii uu yaalayna maanta madaxweyne Muuse Biixi baa weeraray awdal waxa ka jiribin ma toogna waxa weey ciidankii qaranka qori lugud bay taagin ibra cadushiida awlna waxa taagnay garwaagtiida inta yar ee hadhay ee qariirada ayaa loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in la isu keeno oo la walaaleeyo oo wixii u dana maanta qarankani maaha maalintii uu kuwa YouTube-yada reernimada aaminsani la dhageysan lahaa maaha kuwa mushahar doonka ee qarannimada mushaharka ka doontayna maalintoodi maaha waa maalintii muwaadiniintii maalintii halgamayaasha maanta weeyaan waayey maxamedow xisbiga kulmiye waxa tii 12-kii sano uu dalka joogay wuxuu mushahar ku qaadanayay maamul goboleednimo ama budget ku qaadanayay anagu ma ogeyn meelay xawaye budget ka qaadanayeen ay maamul goboleednimo ku qaadanayay maxaad ku cadeynaysaa waxa weeyaan xukuumadda kulmiye waxay markii hore koonfurta Soomaaliya waxay ka saartay iyadoona dawladda hayn bay dawladnimadii ka saartay oo kumeel gaarkii ka saartay waxba kuma bedelin xukuumadda kulmiye Soomaaliland hawadeedii ayay Soomaaliya ku wareejisay waxba kuma bedelin xukuumadda kulmiye gobollo dhan oo Soomaaliland ka mid ah Soomaaliya ku wareejisay waxba kuma bedelin
maantana badii ay wareejinayso ay tiri diyaarad baan ku bedelinaya sheer aan ka galiyo diyaaradina shalay dhacdo marka waxyaabaha hantida ma guurtida hanti guurto dhibaato ku dhacay sidii lagu bedesho ما شاء الله سودا وادا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121